aniguna waxaan iska tegayaa qoriluguda waa jiifsanay maradee wada jiifsatay. Gudoomiyaha golaha guurtida ayaa waxa uu mudanayaasha u sheegay in uu warqadiisa casilaada ee istiqaalada uu soo gudbiyay xildhibaan Maxamed Axmed oo ka tirsanaa haldoorkii golaha guurtida iyo aasaasayashii golahaasi. waxaanu gudoomiyaha golaha guurtida u soo jeediyay mudanayaasha in ay cod ku aqbalaan iscasilaadaasi uu soo gudbiyay xildhibaan Maxamed Axmed. intaasi kadib Salmaan Maxamuud Aadan oo hadallo kaftana u jeediyay mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxa uu kula kaftamay in haddii badi haldoorkii golaha guurtida ay jiibsadeen uu isaguna tagi doono deegaanka Qorilugud. Alla isleegayso waxaa intaa ii raaca odaygii Maxamed Axmed waa howlgab buu soo gudbiyey waan fadhiistay buu yidhi waxaan jeclahay isagu goortuu doonaha yimaadee inaynu ka aqbalno istiqaaladda. waa taag dareeyey aniga qudhaydu waxba kama dambeeye malaa dhowr nin baanu nahay wax iyaga hadda meelaha cawil iyo suleexna isagu suleexna boorabuu iska jiifsaday. aniguna waxaan iska tegayaa qoriluguda waa jiifsanay maradee wada jiifsatay. ilaahay kama dhiga ilaahay cafiye caafimaad hayna siiyo ilaahay cafiye caafimaad hayna siiyo ilaahu roobku waa nagu suququl buu ahaaye noo kordhi ilaahu noo kordhi raxmaadkaaga ilaahu noogu roonow. gacanta dadaalla taago inta ogol in Maxamed nasto laga inaa ka aqbashaan. يا شنيا فرتم ما قلادي ساسو لما نوادي عيد كان مسلم ما شفتو سيدا سيسحقوا